السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دور wanaagsan dhigaysiyaal wararka doornimo ay aadanayna waxa ugu waaweyn xisad siyaasadeed oo ka dhalatay go'aankii gudoomiyaha golaha shacabka ee xayiraad uu ku saaray 15 mudane iyo xildhibaano sheegay inay dooran doonaan gudoon cusub isul wasaaraha hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Ali Sharmaarka oo ku baaqay in cunqabateyn la saaro kuwa diidan heshiiskii 17kii September xildhibaanada ku midoobay kudlada badbaadada qaran ayaa kulan ka yelanaya dhacdooyinkii baarlamaanka ee go'aankii gudoomiyaha Mursal ajendaha kulanka bari oo golaha shacabka oo la sii shaacayay xilli uu jiro tuhun la xiriira muddo kordhin loo sameynayo madaxtooyada iyo baarlamaanka heesaya xisbiyada siyaasadeed oo dhalinyarada muqdisho kala hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka shacabka magaalada muqdisho aragtidooda ka dhiibtay sidii uu arkaan 15 xildhibaan oo laga mamnuucay fadhiga golaha shacabka aragtida dibadda ee warka doornimo aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid qara xisbiyada amniga oo ka dhacay kaniisad ku taalla Indonesia iyo khasaare baan oo ka dhashay waad duhurimaha hadda taariikhdana waxay ku beegantahay 28-ka bisha 3-aad sanadka 2022-ka warka ah oo dhameystiran nagu soo dhawaada aanu ku bilownay xisad siyaasadeed oo ka dhalatay go'aankii gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha uga saaray fadhiyada baarlamaanka ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho dhinaca kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa waxa ay sheegeen inay dooranayaan gudoon cusub kuwaasi oo ka mid ah xildhibaanadii laga mamnuuca fadhiyada golaha xisadan siyaasadeed ayaa si weyn maanta waxaa looga hadlayaa magaalada Muqdisho taasi oo ka dhalatay go'aanka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan goobaha fadhi ku darerada iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu falanqeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa looga hadlayaa sida uu ku hirgeli karo go'aankan maadaama xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada shanta ah ee ugu soo horreeya ee baarlamaanka keen inaysan go'aankaas iyaga uusan qusayn isla markaana ay ka qaybgalayaan fadhiyada golaha xildhibaanadaas oo uu ku jiro xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa dhammaantood si wadajir ula hadlay warbaahinta qaarkoodna qoraallo ay ku qoreen baraha bulshada ay kaga hadleen mowqifkooda waxaana ay sheegeen in gudoonka golaha shacabka uu sameynayo ku tagrin fal awoodeed isla markaana waqtigii loogu talagalay baarlamaanka uu dhacay haatanna aanay jirin go'aanno masiiri ah uu qaadan karo gudoomiye Mursal sidaasi daraaddeedna waxa ay sheegeen in shalay dalka ay ka badbaadiyeen waxa ay ugu yeereen inqilaab baarlamaanka lagu qabsan lahaa iyo sidoo kale in ay markaasi ka hortageen muddo kororsi loo sameyn lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxaa si adag ay u difaaceen kulankii shalay ee soo istaageen waxaa kale oo ay eedeeyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gudoonka golaha uusan lahayn awood sidaas u sii badan marka loo fiiriyo muddo xileedkii loogu talagalay baarlamaanka oo dhammaaday go'aanno masiiri ah uusan qaadan karin iyo sidoo kale 15 xildhibaan ee ka mamnuuca fadhiyada golaha baarlamaanka oo uu sheegay inaysan ahayn mid suurtagal noqon karta waxa kale oo uu sheegay in haatanba ay ku howlan yihiin sidee u dooran lahaayeen gudoon cusub oo golaha yeesho aqalkii sare ee baarlamaanku wuxuu xidhan yahay oo mushkilad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay dabcan kana waa xidhmaya anagu dagaalami mayno laakiin nidaamka sharciyan ku taaganahay dhimaha in laba baarlamaan ay shiraan problema anaguna shirkeena qabsanaynaa gudoon baan dooranaynaa shaqa qabanaynaa geesta kalena xildhibaanada ku midoobay kudlada badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin inta badan xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo kaga doodi doona go'aanka gudoomiyaha golaha shacabka iyo qoraalkii xalay ka soo baxay waxaana markaasi ay sheegeen xildhibaanadan inay si aad ah ugu soo horjeedaan qoraalkaas laba oo kulamada ugu soo horreeya ee baarlamaanka sida uu noqon karo maadaama xildhibaanadaas la diiday inay ka qayb galaan kulanka maalinta baritaana la eelaamiyo fadhigii caadiga ah ee baarlamaanka ajendahana la sii diray Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cabdisharmaarke ayaa ku baaqay in cunqabateyn la saaro kuwa diidan heshiiskii 17-kii September ee dhacay Cabsalaam Jule Shakir ayaa faahfaahinaya Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo haatan ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ismarin waaga wali ka taagan arrimaha doorashooyinka 2022 haatan si weyn dhinacyadu isugu hayaan Umar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto kuwa diidan heshiiskii 17-kii September ayna tahay in la cunqabateeyo haatan
سيناتر كايا كويدي ان دالكو هورسيديان حاسيلوني دار سياسادد ان ديب لوغو نوقدو colaadii sukeeyay iyo foodo dambaha oo kadalku u dhasocday ee lagu baabiinayo heshiiskii sabtada ee doonta talaabo weyn oo horseeda xasilooni darro ay tahay in la cun qabtay kuwa hanaanka qaska ku wada ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in kaliya xaaladda adag ee lagu jiro looga gudbi karo in si dabacsan loo dhaqan geliyo heshiiskii hore loo gaaray hanaanka doorashooyinka inkasta oo jira gaabis haddana si dabacsan loo dhaqan geliyo heshiiskii 17kii September waa halka ugu haboon ee haatan si weyn doorasho loogu aadi karo ayuu sii raaciyay hadalkiisa si kastaba hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ku soo beegmaya iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedada qaar iyo mucaaradka ay si weyn isugu hayaan hanaanka doorashada dalka iyo sida loogu gudbi karo marxaladda kala guurka ah oo haatan dalka ka jiro khilaaf weyn ayaana ka jira arrimaha doorashooyinka dalka oo haatan madaxdu si weyn isugu hayaan sidoo kale dhinacyadu ayaa haatan waxay markii loo fiiriyo si weyn isugu hayaan arrimaha doorashooyinka dalka maadaama dalka haatan uu ku jiro marxaladda kala guurka ah ajendaha kulanka bari oo isniin ah yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa la sii shaaciyay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa loo diray ajendaha waliba wararku waxay sheegayaan in si hoose loogu dusiyay warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in wali uu taagan yahay tuhunkii la xiriiray muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo sidoo kale golaha baarlamaanka ee Soomaaliya maalinta baritaha oo isniin ah taariikhduna ay ku aasaysan tahay 25ka Maaj ayaa la filayaa in golaha baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka ay yeeshaan kulan ajendihiisu wali uu wareer iyo qas uu ka taagan yahay kulanka maalinta baritaha ayaa lagu wadaa in laga hadlo laba qodob kuwaas oo ka mid yahay caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale ansixinta laba xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha weli waxaa taagan qas iyo jahwareer hareeray golaha shacabka taas oo maalintii shalay ay ku kala aragti doonaadeen dhinacyada taageersan xukuumadda waqtigoodu dhammaaday uu hoggaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka waxaana shalay suurtageli waayay in kulankii uu si caadi ah u dhaco kadib markii xildhibaanada qaar ay buuq halkaasi ay ka abuureen dhinaca kale warqad xayiraada oo ku saxiixan yahay gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa ka qaybgalka fadhiga looga saaray 15 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxana 15kaas xildhibaan qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in warqadaasi aysan ahayn mid sharci ah iyadoo gabi ahaan bagaashaanka u daruuray waxana ay sheegeen in golaha shacabka uusan u xayirmeynin qodobo aan dastuur ahayn isla markaana aan ku jirin xeerosaadka si kastaba xildhibaanada waa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa weli qas iyo jahwareer ka taagan tahay waxaana jira in wararka qaar ay sheegayaan in kulanka maalinta baritaha lagu soo hadal qaado ansixinta iyo muddo kordhinta xukuumadda waqtigoodu uu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale baarlamaanka waqtigu uu ka dhammaaday oo iyana la ansixiyo ciidamada dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay magaalada Jowhar kadib weerar xalay ka dhacay magaaladaasi ciidamada ayaa la sheegay inay guri u baareen xaafadaha ka kooban tahay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe iyagoona si la sheegay inay soo qabteen qaar ka mid ah dad lagu tuunsan yahay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xaalay weerar ku qaaday Bro Control ciidamada dowladdu ay ku lahayeen deegaanka simada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe taliyaasha ciidamada howlgalka fulinaya ayaa sheegay in ciidanku ay wadi doonaan howlgallada qorsheysan ee ka fulin magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle xilli madaxweynaha maamulkaasi ku sugan yahay magaalada Muqdisho isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 70 xisbi siyaasadeed ayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho waxa ay la qaateen kulan looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jahwareerka ka taagan qaabka ay markaasi xalkooda ay qayb ay ugu noqon karaan madaxda isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaateen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho shan gudoomiye xisbi oo wakiil ka ah madaxda 70 xisbi siyaasadeed ayaa kulankan ka qayb galay iyagoo la hadlay dhalinyarada iyo haweenkii ka qayb galay kulankaasi waxaana kulankan looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka ka socda xerada xalane ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac iyo Cali Maxamed Nuux Timajilac oo ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan codkiina nasiisiin, waxaan rabnaa inaad nagu taageertiin doorasho qof iyo cod.
waxaa xalana ka socda haday maanta natiijo keeni waayaan waqti dambe oo aan ku rumaynayno annagu ka xisbiya ahaan ma jirto dhallinyarada iyo haweenkuna inay nala qaataanaan rabnaa oo sidee la yeelayaa raallahaada sidee la yeelayaa kuwa badana waxay leeyihin meesha haddii lagu kala tago maxaa la suldin karaa baarlamaanaa jira xukuumadaa jirta madaxweynaha jira hay-adihii dastuuriga waa dhisan yihin ilaa la helo hay-ado si sharciga loo soo doorsana iyagaa joogaya ma ogolin in meeshu inta banaanaado lagu soo yaaco iyagaa noo joogaya annagu xisbi haddaan nahay nidaam dowli ahan ku samaysan nahay nidaamkaas dowliga ah inay burburiyaan ay rabaan annagu laakiin waa ka soo horjeednaa dowladda ilaashanaynaa sababtoo ah haddii laisku yaaco maanta oo meeshu ay xasiloon darra ay dhacdo mid xildhibaan ahaanaya ma jiro mid xisbi ahaanaya ma jiro mid wax noqonaya ma jiro waxaan rabnaa idinkoo raalli ah inaad nagu garab istaagtaan haddii meeshaas teendada xalane wax ka soo bixi waayaan codsi baan jeedinaynaa shacbigaan taageero ka rabnaa baarlamaanka in taladii lagu celiyo baarlamaankuna hadduu shalay waddadii saxda ahayd ka lumay uu waddadii ku soo laabto oo uu go-aamiyo dalka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo codo annagu waxaan usoo diyaargaroonay horena ugu diyaargaroonay muddo sanadaan aan hadda awoodnay saddex sano ku dhawaad xisbiyada qaarna ay kaba horba ay dhaqdhaqaaq qabadeen in dalkan waxa keliya uu ku toosi karo oo ku hayaayi kara ay tahay dowladnimo shacabku ay maaragtay wax ka dhistaan oo dalkan horumaraya oo maaragtay wanaagu hooseeta heshiisyadii la gaaray 17 September ayaa ilaa hadda wax ka fulin laayihin maanta waan ujeedeen baarlamaanka buuqa ka dhacaya xildhibaanada oo laysku haystay dowlado shisheeye uga adeegaysaan iyo dana gaaraad u shaqaynaysaan qaarna ay lacaban xukunka waa inaga dhammaado laakiin wax natiijo ah dalka maaragtay haddii xukunku dhamaaday wax dhaxal ah ama wax maaragtay qorsho labaad aysan bulshada la wadaagin iyaguba annaga waxaa naga goor haddaan xisbiyada nahay haddii dalka doorashooyinkii dadbanaa ee 4.5 ee qaloocnaa ee cadaalad darradu ku hareeraysnayd uu dalka ka hirgeli lahay annaga taraasulkeena waxaa waaye dalka in doorasho qof fiicood ay ka dhacdo shacabka magaalada muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan 15 xildhibaan oo laga mamnuucay kalfadhiga golaha shacabka shacabka magaalada muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay dhiibteen sida tan waayo guddoomiye haddaan leenahay ama baarlamaan leenahay kala dambeyn iyo sharci maanu lahaan lahay haddaan meesha sharci ool guddoomiyena ma jiro baarlamaanna ma jiro waxaan ku yidhi baarlamaanku sharci buu leeyahay baarlamaanku waa golihii sharci dejinta la doortay baarlamaanku 18 gobol oo soomaaliya laga soo doortay baarlamaanka waxaa soo doortay ummadda soomaaliyeed baarlamaanka waxaan u dooranay shacabka soomaaliyeed dantiisa inuu ilaaliyo baarlamaanku shacabka uu wakiilka ka ah xaggee buu ka ogyahay muxuu ka ogyahay gobol ma ka ogyahay magaciisa ma ka ogyahay marka baarlamaan ma jiree niman xoogsitaaha meesha deggan siay u kala xoog roon yihiin bayna u kala xoogsanayaan iyagu siay u kala xoog yihiin bay u kala xoogsanayaan sheekh mursal waa nin xoogsi ku jira nin xawin baarlamaan ka shaqaynaya maaha nin baarlamaan wakiilka ah maaha nin gobollo wakiilka ah maaha haddii baarlamaan jira siday wax u dhaceen waxbaba uma dhaceenba doorashadeenna maanta layskumaba haysteenba sharciga maanta nin ba xukuumadda ka dhacay maba jiraadan meeshaan fadhiyaya qodob iyo dembi qarax ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay kaniisad ku taala dalka indonesia waxaana lagu soo warramayaa inuu khasaare uu ka dhashay kala duwan ugu yaraan 14 qof ayaa waxa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ismiidaaminta ahaa oo ka dhacay albaabka kaniisad ku taala magaalada makasar ee dhacda koonfurta dalka indonesia wararku waxaa intaasi ay ku sii darayaan in hal qof uu ku dhintay qaraxani oo dhacay subaxnimadii hore ee saakay afhayeenka laamaha amniga ee dalka indonesia ayaa shaaca waxa uu ka qaaday xilli uu la hadlayo warbaahinta in dadka dhaawacmay oo ay ku jiraan ilaaladii kaniisadda loo qaaday xarumaha caafimaadka ee ku yaala halkaasi laguna dabiibayo afhayeenka ayaa intaasi hadalkiisa waxa uu ku sii daray in laba qof oo watay mooto ay isku dayeen inay xoog ay ku galaan gudaha kaniisadda markii loo diiday kadibna mid ka mid a uu ismiidaamiyey halkaasi inuu ku qarxay
قدوميها مقالة مكسار محمد بومانتو ايا وحا وقباقي شعب كائن ازدجيان اساقو مركاسي بلنقادي ان عيدا مدى امانكو ايقادي دوران تلابو لغسو ايو امانكا مقالة سي اقا قوبها قرحي وكدعين إنك بدن سيدة الشيخ سيدة حبوغلي لباطن مركيب مراكيب أيا مانيتي لهذا كوغ وضوصن كرالك السويس بغول سيدة حبوغل كوي لباطن مركب هيا سوغي إن أي كترانسيدة هان أي كغو جسا يدون وليه للا تعالى يو سيدي لوجيدي لها مركب كوين لغو مقعبو MV event given وحن بي لبضا دعالى كنالك سي مدها مامولكا تشانالكا سويس سرية قوتو عصامة الربيعي وحريش الجرائد وقبتي مقالادة اسماعيلية وحوشيين وقودهان سدح ذا بقول كوي لباتنك مراكيب وكوحيرين وقويقا يقو فورتا كنالكا وكودا ماذي كودا ماني هرادا ودو اسماعيلية حالة دوا مدعكرن وايا مركبكا كنتان نرادا حنباره ام في ايفن جيبن ومد دوغوين بلع كنالكا يو يري عصامة الربيعي مركب كاسي ولا شركة جابانيس كالغومبا غعابو شي كيزين كي كي بلسي عالان كادل كاباناما كوسفري وهو تلاذة دي هورا حرمي دمان كنال كونفريتي وليبا كنال كباري كدي مركي كوك عين دبايلو حوغن ودوفان وطا يهباس سيدا يشيكي واحدا سادا شباد دل كاسي مصر مركب كان نهي دبايلوه بدل انها جهدي سيكو جانا وحو حنبي لبدا كنال جنبيغا كنال كسويزا حيرات سي وهي سببتي عرقي عريري دانكا مراكيبتا يدا سدح بقول كوي لبطن مركبنا اي قود بتحيي هين لبدا جنبي هي وكود ما ذو كنال كدركي سوني هاي بقول سقاشين سدح كيلومتر امبا بقول يلبطن ميلا مضاها كنال كسويسا يسدو تلك اللي تلمامي ان بقول ان يعني رضا افري تمن دونود وواحد جيدا لهو القليي هلكا والقلذا قرمت كاي نغضينا رولكو فلان سي لو حريو مرسلوا حريه مروحه مركبك كو خيران اهميده ادوين وركيات وانا جيتها